Xaawo Cabdi Cali waa hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuusan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa ayna haysataa 9 carruur ah oo 7 ka mid ah ayada dhashay, halka 2 kalena uu dhalay walaalkeed oo geeriyooday. Carruurtan oo dhammaantood agooma ah, waxa aabi iyo hooyo u ah hooyo Xaawo Cabdi Cali, taas oo markii hore nolosha qoyska ku maareen jirtay dhaqista dharka iyo shaqooyin yaryar oo maalinkaasi ay nolol maalmeedka carruurta ka raadin jirtay. Balse hadda xaalka sidaasi waa ka bedelan yahay, oo haddii saaka dabka la shido waa ay adag tahay in Caawo ilmaha dhariga dhardhaarta loo saaro, sababtoo ah waxaa bukaan sariirta saaran noqday qofkii indhaha u ahayd qoyska. Diinteenna Islaamka si weyn ayay uga hadashay darajada uu leeyahay qofkii ilma agoona kafaalo qaada, waana midda maanta ay ugu qasbaysa inaan idan la wadaago xaalka ay ku sugan yihiin ilmahan yaryar ee agoonta ah, isla markaana aanan haysan nolol iyo waxbarasho toona. Sida ay ii sheegtay hooyo Xaawo, waxaa lagu sheegay 2 burood oo kaga yaala makaanka, kuwaas oo haatan sababaya in mararka qaar uu xaalka ku adkaado isla markaana isku aragto dhiigbax iyo xaalado kale. Hooyo Xaawo ayaa si dareen leh uga codsatay dadka Soomaaliyeed meel waliba oo ay dunida ka joogaan in laga caawiyo daryeelidda carruurteeda agoonta ah, iyo sidii iyadoo loogu heli lahaa daryeel caafimaad si ay awood ugu yeelato in ay u xamaalato carruurteeda. Waa xanuunsanahay, ilmo agooman waha ayaa 3 wiil iyo 4 gabdhood. Kismaayo ku sugannahay guriga, hadda aan deganahay kiro ugu yaana iskama lehe bisha 500 oo Soomaali la iga qaaday. Hadda anaga isku daa dhar isku soo dhaqdhaqay meelahe iskaaga soo xamaalnaa ilmihii, oo lacagta sidoo ku baxsanahay jaarka iyo ilmaha dabkoodi. Hadda aniga buraal igu shee 2 bura makaanka dhexdiskaaga taala, 2 bur waxaan iskaaga qalaay malaha. Meeshaana iskaaga dhigbixaa iska jiifaa maanta 19 iyo intaasaan u dhigbixaay. Wax aan haysto silaa ogsoon mal wax walaal oo Kismaayo aqrab iyo ehel oo ii joogto wax siin haysana ma jirto. Dadka walaalaha Soomaali Islaamka ubadana Maxamed waxaan ku codsanahay si ay ii daaweyn lahaayeen oo meeshaan inta iga qaadlaan daryeel xumaa i hayso. Waa dhibaataysanahay, wax aan haysto mal ilmi agoomaha igu ku rafaadsan igu ku gargaajaysan yihiin. Waxa hadda maanta gacanta aan ku haysto silaha ilaa ogsoon ma jirto. Wax maanta aan ku beerahay aan ku tashanahay ama wax ku qabta aan islihayna meeshaan ii ma joogo. Waa iska dhibaataysanahay. Xalay u dambeysa ilmihii diblooma shidan waxaan haysto malaha. Aniga saan waxaan xanuunsan, haddana orda iska soo shaqaysana dhar iyo wax iska soo dhaqaay. Hadda waxaan haysto malo ma socon kari, indhaha imadoowaana waa wareera, dhiig la'aan ay haystaan oo dhiig bixaya. Inta Islaam mudna Maxamed walaal leh wax igu tari karta inay isoo caawido, wax igu tarto isbitaal xamar ay igeyso. Aan ku codsanaa oo isku soo qalaburud aanay tadaab ilmi anaa u xamaalna, haddana iskaga xamaasho guri. Hadda bishaan 2 la igu leeyahay shaamalin lacaga iyo qoran waxaan haysto mala bereka baxdo dhaa meel aan tegaayo silaay ogi malaha, meel aan haysto malaha. Marka dadka walaalahay waxaan caawiyay inaan rabaa inay caawiyaan oo waxay ii qabtaan, oo dhibka maanta aan ku jiro oo iyagana ilaahay wax qaar qabo gacantooda isku soo geliya anna dhibka iga bixiyaan ilaaha dhib bixin kare. Waxbarashada waxaa jirta 4 jirta waxbarasho, 2 dugsi jirta, 2 iskool jirta. Bishii lacagtoodana isku bixin, 2 lacag la'aana igu dhigtaan, 2 lacag ay igu dhiginayeen. Hadda waxaan haysto mala anna saana iska walaalkay waa iska dhibaataysan, waa iska xanuunsanahay. Wax eeli wax iqraba maanta ii joogo wax siinayeen malaha. Taqaatiirtu waxay u sheegeen 2 bur inay igu taalo makaanka dhexdiisa ay ku taalo, oo dhiigbaxaan iida ay keenayso. Intana aan lagu qali karin xamar loo qaaday hase dheer wax la igu qaaday maanta aan haystana malaha. Saana arigay wey, saana iska daana iska xamaalnaa iska shaqaysanaa ijaarkoo iska bixinaa ilmihii dabkoodna u shidinaay. Hadda wax aan haysto hawo yaraatee ma jirto. Intaa ilman anay ilaahay ka soko anay isuga hayaan maanta, daani aan kicin dabkood waa dansiin, waxay cunaayeen waxay cabaayeen malaha.